أفيانك قرب كردان يرضى هير قران إيه حسبك معارض كو وداني عبد الرحمن إسماعيل أيا تاجر ياشا أيا دان يرضى تاجر ذا واه حسبك معارض كو وداني وقبا قي إني قاتان كار كعودين تا كاسو دوان استوان جلنتي سو أي كبرا مدون تدلكا أفيانك وحاو حسي إن دان يرضى أيهين تاجر ذا وقبا دان إيه حسبك معارض كو وداني إسلام مركز سنا أي مهم تهاي إني قاتان كار كعودين تا سي أوسو ساران عدة أي ربان وحنمات الدنيا inaan halkan ka jeediyo baaq ku saabsan u diyaar garowga diiwaan gelinta cod bixiyasha oo 28ka bisha 20aad ee sanadkan ka bilaabmaysa guud ahaan wadanka oo dhan dhalinyaro ama taageerayaasha xisbigoodani waxaan doonayaa inaan idin sheego inay nahay saamilayda ugu badan ee guud ahaan dalka iyo gaar ahaan inay nahay nambarka ugu badan ee taageerayaasha oo ah mas'uuliyiinta ka ah xisbiga wadaniga haddaba si aynu hadafkeena iyo maxay ahayd u gaadhno oo aynu u gaadhno kursiga ugu sarreeya wadanka in higsanayno oo aynu musharaxa madaxweynaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uga dhigno madaxweyne waxay ku xiran tahay inaad qaadataan guud ahaantiin kaarka codbixinta oo maxay isdiiwaangelisaan idinka iyo qoysaskiina iyo caruurihiina iyo ehelkiina jararkiina inta aad ku wacyigelisaan inay qaataan kaarka codbixinta taas oo ino saamaxaysa in wadankan isbeddelka ay doonayno in xisanayno u taaganahay aynu ka dhalino si nabadgelyo oo dimuqraadiyadda wadankana aynu heer sare u gaarsiino waxaan doonayaa si gaar ah inaan la hadlo degmooyinka Salaxley iyo Balgowle iyo degmooyinka ka farcama iyo tuulayaasha oo aan doonayo in aan ku adkeeyo inay sida ugu adag xoog iyo xoog ah ay uga qayb qaataan oo ugu diyaar garoobaan diiwaangelinta maalinta arbacada ka bilaabmaysa wadanka oo dhan oo ay maanta codkooda ay u niyoodaan iyagoo maalintii codaynta taagan oo musharaxoodii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro dooranaya waxaan doonayaa in mas'uuliyad gaar ah la saaro haweenka xil gaar ah ay saaraan dhalinyaradu ay aad u diyaar garoobaan dadka xaqa u yeeshay inay noqdaan isdiiwaangeliyaana dadkaas waxay ahayday sida ugu fiican looga qayb galiyo fursadan loo gaarsiiyo dadka waayeelka in laga warhayo dadka aan maatay soo gaari karin laga warhayo dadka maxay ahayday maqaaxiyaha fadhiya maato waqtigooda meelaha kale ku bixinaya iyaga laftooda wacyigelinta la gaarsiiyo oo dhamaantood lagu wacyigeliyo inay kaarka qaataan fursadana tahay fursad dahabi ah oo loo baahan yahay si ugu fiican looga qayb qaato musharaxa madaxweynaha iyo wafdiga hoggaaminaya dhawaan waxay ran ku sameyn doonaan ama ay soo marin doonaan qaar ka mid ah degmooyinka iyo gobollada waaweyn ee wadanka intii ay soo gaaraan waxaan doonaa in soo dhaweyntooda iyo diyaar garowgooda iyagana la maxay loo diyaar garoobo aad iyo aad u wanaagsan tihiin asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh